asalaamuullaahi calaykum waraxmatuullaahi tacaalaa wabarakaatu waxaanoo wanaagsan wa daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tu qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mida xogihii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada muqdisho oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira geystay safaaraddii soomaaliya ee magaalada khartuum oo la boobay iyo macluumaadko kala duwan oo laga helayo tirinta codadka doorashada turkiga oo gebogabo ku dhow rajada dayib rajab erdogan waa sidee falanqeyn guud ayaan ku samayn doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ciidan aad u hubeysan ka sagootiyey magaalada muqdisho kuna dhiirageliyey dagaalka ka dhanka a al-shabaab booliiska muqdishona waxay soo qabteen burcad dhac ka geysanaysay magaalada muqdisho iyo ganacsade xiriir la lahaa muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinnimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay shan iyo tobanka bisha mey sannadka labada kun iyo saddex i labaatanka waxaan u guda galaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa xasilinta magaalada muqdisho ee dhowaan lagu soo tababaray dalka yuganda qarax nuuciisuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii xalay uu ka dhacay degmada kaxda ee gobolka banaadir waxaana qaraxan lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya sida wararka aan ku helayno qaraxan miino ayaa lala eegtay gaari nooca cabdi bilaha ah oo ay wateen ciidamadan oo ka tirsan booliiska sida milatariga u tababaran ee dhowaan lagu wareejiyey amniga muqdisho inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku dhintay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada qaraxa lala eegtay waxaa sidoo kale qaraxan ku dhaawacmay askar kale oo ka tirsaneyd ciidamadaasi oo afar lagu tilmaamay in tiradooda ay leeg tahay kuwaa oo dhaawacyadooda loola cariray cisbitaallo ku yaalla muqdisho ciidamo ka tirsan dowladda oo gaaray goobta qaraxuw ka dhacay ayaa baaritaano kooban sameeyey laakiin lama ogaa in ay ciidamadaasi heleen macluumaad ku saabsan kooxdii sharwadayaasha ahaa ee ka dambeeyey falkaasi iyo enkale waxaana arintan ay ku soo aaday xilli boolisi militaaro farab bir ah ay ku qabteen amniga magaalada muqdisho al-shabaabna ay u suurageli weyday in dhibaato ay ka geystaan magaalada muqdisho qaraxyada iyo dilaalkii ay kooxdan geysan jirtayna boqolkiiba sagaashan ay hoos u dhexeen waxaana sidoo kale degmada kaxda ay ka mid tahay degmooyinka ammaankooda sida weyn uu u soo hagaagayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo ay gacanta ku hayeen bolisi militaaro guud ahaanba ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho safaaraddii soomaaliyeed ee magaalada kartuum warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in la bililiqaystay laakiin cid ilaai iminka garan kartaahi ma jirto sababta rasmigaa ee arintan ka dambeysa war kasoo baxay taliska guud ee dmmtarigamwaa ciidamada militariga suudan ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la bililiqeystay safaaraddii soomaaliyeed ee khartuum ku tiilay dowladdana ay wado baaritaano tani waxaay qayb ka tahay bililiqo iyo weerar xooggan oo lagu hayo hantida maguurtada ah ee safaaradaha shisheeye ay ku leeyihiin magaalada khartuum iyadoo inta badan diblomaasiyiinta shisheeye ay isaga baxeen halkaasi safaaradda soomaaliyeed ayaa ka mid ah safaaradaha yaryar ee ku yaalla magaalada khartuum islamarkaana ilaayo iminka dowladda soomaaliya ayaan wax war ah arrintaasi ka soo saarin hase hatee arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay muuqanayso in gebi ahaanba xaaladda dalka suudan ay sii gebi dhaalaynayso oo meel xun ay ku sii socoto xaaladda dalka suudan marka la eego waxaa dadka qaar ay u arkaan wixii soomaaliya ay soo martay kun sagaal boqolkoob iyo sagaashankii wax la mid a inay marayso oo haddii ay sii socoto faraha ay ka sii bixi karto horey waxaa loo weeraray diblomaasiyiin reer galbeeda kuwa carbeed iyo kuwo kale oo afrikaanah islamarkaana kooxihii weeraray ayaan la aqoonsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka sagootiyey xerada generaal gordon ee magaalada muqdisho cutubyo ka tirsan guutada gantaal ee ilaalo qaran oo ay qeyb ka noqonayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran dhiiragelin guubaabo ayaa u sheegay in rajada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka looga xoreynayo argagixisada waxaana uu furay in ay ilaaliyaan habdhaqanka iyo shuruucda ciidamada si ay u xaqiijiyaan kalsoonida iyo hiilka shacabka soomaaliyeed inay heli karaan sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdabajooga ah ee ciidamada qalabka sida ay ka soo hoyyeen forumaha dagaalka isagoo tilmaamay in dowladda ay isku barbar waddo laba qorshe oo taariikhi ah kuwaas oo ku salaysan in gacan lagu ciribtiro argagixisada gacan kalena dib loogu dhiso ciidamada qaranka ugu dambeyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo la wadaagay sida ay uga go-an tahay inay dadka soomaaliyeed ka dulqaadaan cadowgan cuuryaamyey noloshooda iyagoo soo bandhigay nafurnimada iyo geesinimada ay ku tilmaamayaan dhammaan ummadda soomaaliyeed naftoodana ay iyagu diyaar u yihiin in ay u jaraan warar dheeraad ah ayaa laga helaya tirinta codadka goobaha lagu tirinayo codadkii ay dhiibteen shacabweynaha dalka turkiga rajada rajab dayb erdogan waa sidee haddaba sida ay sheegtay wakaalada wararka a p waxaa haatan meel gabagabo ah maraysa tiinta cododka doorashada madaxtinimada dalka turkiga asa hatee natiijada hordhacaah ee aan rasmiga ahayn ayaa muujinaysa inaanay afarta musharax ee doorashadan ka qaybgalaya aanu midkoodna haysan codad ku filan oo uu ku noqon karo madaxweyne in ka badan lixdan io afar milyan oo qof oo ka mid ah siddeetan iyo shan milyan oo uu ka kooban yahay waddankaasi shacabkiisa ayaa isdiiwaan geliyey waxayna ogolaadeen inay u codeeyaan doorashadii madaxtinimada إيه كا ديتن بقول أي كن على ذلك التركي قاعد حدس ديتني سجل بقولك يبقى وحداتك وياهاين قوة بنان كأصابح هي يلا أهاتن لتريي سجاشني تضبط دبي سدح يلا واتن بقولك يبقى أو لديبتين نتيجة دور دع عن رسمي قاعين أي موجودين سأل مذهبين الرجبي بيردون وهايستوافتن صدني اللح بقولك يبقى هل كم شرحه وين, وين إيه كمال كل دور uu haysto afartan io afar dhibic sagaashan iyo lix boqolkiiba oo ah codka ilaao iminka la xaqiijiyey lana tiriyey natiijadan hordhaca ah ee aan rasmigaheen ayaa muujinaysa inay suuragal tahay in dalka turkiga uu mar kale aado wareeg labaad oo doorasho madaxtinimo a maadaama aanay labada musharax ee erdogan iyo ninka ku-xigeenku ah ee iminka la loolamaya midkoodna aana haylin codad ku filan oo kala baxa sidaa daraadeedna waxay ku qasban yihiin in ay sii aadaan waddooyin kale siddeed iyo labaatanka mey ayaana la filayaa in doorashada ay dib u dhacdo booliiska muqdisho ayaa qabtay burcad dhac geysanaysay iyo ganacsade xiriirla lahaa ciidamada booliiska gaar ahaan kuwa hoka howlgala degmada wada jir ee gobolka banaadir ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dad shacab a war ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in burcaddan la qabtay ay teleefano ka dhaceen dad shacaba waxaana booliisku uu helay xogta labada nin ee burcadda ah in ay markaasi yihiin kuwa dhibaato badan waday islamarkaana ganacsato xiriir la lahaa booliiska ayaa sidoo kale xiray nin ay sheegeen inuu ahaa ganacsade ay burcaddan u geyn jireen taleefanada ay dadka shacabka ah ka dhacaan waxaana booliisku ay sheegeen in saddexdan nin xabsiga la dhigay loona gudbin doono maxkamad maadaama ay ku xad gudbeen xeerarkii aas-aasiga ahaa ninkan ganacsadaha ahna uu tuugada ku dhiirigelinayay inay wax sooxadaan ammaanka muqdisho ayaa isbeddel xooggan uu ku yimid dhawaanahan islamarkaana horumarka ammaanka magaalada muqdisho ayaa loo arkaa inay tahay mid ciidamadan oo awood saaray wax kaqabashada dhibaatooyinka qulqulatooyinka amni ay sobab u yihiin guud ahaan anaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka مقال قال كان كان عندان ديبو كل ميدونه نبي